السلام عليكم صاحبيال isku soo noqod wanaagsan muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida marka website-kaaga aad ugu samaysan lahayd wax loo yaqaan Google AdSense inta aadan Google AdSense aadan u samaysan website-kaaga waxa jira sharci oo leeyahay Google AdSense sharcigaas waxa kamid ah marka koowaad waa inaad sharcigaas aad website-kaaga waafaqsiisaa ama sharcigaas aad ku qortaa website-kaaga okay saaxiibayaal maxaynu ugu baahannahay Google AdSense aynu uga baahannahay Google AdSense waxaad ugu baahan tahay horta Google AdSense waa company alaabaha xayisiya dabcan tusaalahan kale alaab ku xayisiinaysa alaabtaada waxay ku soo saarayaan waxaana iska leh waa shabakad hoos timaada Google waxaana iska leh Google okay markaad wax ku xayisiinayso waxa la hoos keenayaa YouTube-ka video ayaa matalan la soo dhaxgelinaya ama website-ka ayaa halkan oo kale laga soo muujinaya dabcan سأركيسو كمبنيان أيا وح علي بابا أيا وح حيسينيا متقنا application كيسا هذا هو صباح طبعا أن هم كلفتو وحاركيسا إنه هل كان صو صاري أوكي قف مركو وبسط كهذا وبسط كان وبسط صومالي قف مركو وبسط كهذا صو بوغلو وحكسو موقنا حيسينا فرب بدن سأركيس علي بابا أيا هل كان اسكو حيسينيا طبعا أوكي حول لي هذا دان صاو كلفتو وح يجينيا بلاي ستور كا يجينيا سأركيسو بلاي ستور كا يو أوتوماتيك يجينيا أو حليه سودو لقرسو اوكي قفك انت صد العقب بو كله قفكاسي طبعا هذا داد بوست كله كدفتو او متقنا هذا ساركيس halkana xayisiin kala ka arkaysa اوكي waxay radaa saa u baxdo adana xayisiin kala ay arkaysa ali baba ama click siiso waa maxay hadaba sababta waxa weeyaan website-kaaga waxaad ku xiratay Google AdSense aad ku xiratay اوكي xayisiinta ma aha Google AdSense kaliya adda mataaqana way badan xayisiintu hada waxa arkaysa company-gan kale inuu isku xayisiinayo اوكي كمبنيgan kale ay isku xaysinaya اوكي hadaba saaxiibayaal sida marka website loo sameeyo muuqaal aynu ka diyaarinay waliba laba muuqaal oo aad iyo aad u qurux badan adiga oo marka ku sameeysanaya mobilkaaga hada mobilkaaga aad u isticmaalaya ku sameeysanaysa mobilkaaga haduu yahay Samsung iPhone si free ah ayaad ku baranaysaa halka meelaha kale aad kaga baran lahayd lacag inagu waxaan kugu baraynaa si free ah اوكي soo kale course-kaasna waan diyaariyay okay soo kale website aan dhisnay waxa kamid ah website-kan kale xugmaalpost.com uu kamid yahay saarkayso website-kan ولي حيسينا مصار إن شاء الله ما دام إنه ونو قابك مركز وسط كله سمي شروطيسي وحول بنا سدّا عنما إنه ونو step by step إن شاء الله هدول إنه مردو وحانو أكيدونا إنه Google AdSense متقنا حريصيننا بس ما أنت وحنا متقنا سميسون دونا شرعي إنه جبهة هي Google AdSense لسه ما حريصته وحركة سألنا يرأس كحريصنا يسا أما اللي يردك بين وشيء يسا فضلاً Google AdSense لسه ما حريصته سهل أنا دتكم أقبله إن شاء الله مقالكم نحن كبرنا دونا شرعي Google AdSense وأقبله ويب-سايت كاجا أوكي هذا ويب-سايت كي وأنو سميسنا وحاجة لنا يربدنا أسويدين يسا ويب-سايت هالكيك سميستا أوكي هدي أدرت ويب-سايت إنا سميسته وحاجة مقال أنك دياري لبا مقال سدح مقال أفر مقال أنك دياري بس لبدا مقال وهو الرأي هذا داوتو ويب-سايت كاجا دمسترنا يا سميسنا سا وآدي أدقل بدن أوكي هذا صوت طبعا اوكي صاحبيال waxa ku dhufanaysa YouTube channel-keena Yaasir Marketer ku dhufanaysa marka ku dhufato waxaad ka sii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay playlist oo course-ku waa isku aadan yahay dabcan course-ku totally waa free waxaad ka fahmi weydana aniga isu weydiin insha Allah soo kale saaxiibayaal hadii aad nagu cusub tahay fadlan like noo saar muuqaalka like ha nagala bakhaylin soo kale channel-kana subscribe noo saar insha Allah okay hadaan ku dhufto playlist-ga okay waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay mataqaana sida website loo sameeyo qaybtan aad ku dhufanaysaa okay qaybtan markaad ku dhufato dabcan click baa siinaysaa click markaas siiso waxa daawanaysaa muuqaalkan koobaad iyo muuqaalkan labaad labada muuqaal hadaa daawato website-ka wuu dhameystiran yahay waxna uga baahna dabcan soo kale waxaanu sameeynay mataqaana website-kaaga Google search looga soo raadin lahaa muuqaaladan kale aad ay kugu anfacayaan markan website-kaaga sameysanaysaa qaybtii labaad weey tan website-kaaga ay domain ku xiranaysaa okay soo kale mataqaana website-kaaga waxa uu sameynaysaa asxaab badan oo soo boqda sab website-kaaga mataqaana asxaab badan oo soo boqda helaysaa اوكي سو كلا صاحبيال وحي اد فهم ودن ان شاء الله انيغا لا سو خير سو كلا waxaan leenahay Telegram channel ayanu leenahay Telegram channel keena waxaad ku dhufanaysaa description hoostiisa اوكي صاحبيال saarkaysan Telegram channel keena waxaad ka helaysaa qaybta comments-ka iyo qaybta description-ka linkiga yaala hadana waxaanu guda gali doonaa Google AdSense mataqaana sharciga uu dadka ku aqbalo ayanu markaa website keenan u sameyn doonaa saaxiibayaal sida halkan ka arkaysaan buugan waa buug kamid ah buugta marka ugu qiimaha badan ee ka hadla Google AdSense sida marka qofku uu aqbali karo markaba isagoo marka website-kiisa ku xiranaya dabcan okay screenshot ayaan ka qaaday dabcan saarkiisaan waxaana ku qoran
shuruudda ugu horeysa waxa weeye website-kaaga waa inaad ku qortaa wax qurux badan oo qofka xiise gelin kara tusaalahaan oo kale haddaad war ka hadlayso war dhexdhexaada tusaalahaan qofku marka koowaad website-kaaga ma yaqaan waxbuu soo raadinaya erey markuu soo raadina website-kaaga wuu soo helaya website-kaaga markuu soo helan waxa loo baahan yahay qofkaas yacni mataqaanaa inaad ku khasabto inaad mataqaanaa war fiican uu kaa mataqaanaa daaracdo ama mataqaanaa sheeko fiican mataqaanaa website-kaaga ka akhristo kadib markaa website-kaaga hadda kadib qofkaas isagaaba si caadi u soo raadin doona midda koowaad waa midaas sidoo kale website-kaaga inaad u samayso create about page waa inaad u samaysaa ka hadlaya tusaalahaan oo kale wax website-kaaga ku saabsan yahay sidoo kale waa inaad u samaysaa wax loo yaqaano privacy policy page website-kaaga waa inaad mataqaanaa sharciga Google AdSense aad mataqaanaa uga hadashaa oo adigu sameynaya privacy policy page sidoo kale website-kaaga mataqaanaa waa inaad u samaysaa contact email lagala soo xiriiro adigu mataqaanaa qaab automatic qofka emailkiisa iyo mataqaanaa qoraalka uu ka cabanayo uu gelinayo dabcan insha Allah muuqaalkan dhexdiisa aynu ku sameyn doonaa sidoo kale waa inaad soo dhigtaa website-kaaga at least 20 quality post يعني mataqaana 20 post ama 10 post oo kale dabcan waa okay 10 post oo qurux badan oo faahfaahsan oo sawiradii iyo wixii iyo nidaamyadii bale inaad soo dhigto website-kaaga si marka uu Google AdSense ku aqbalo soo kale website-kaaga marka aad Google AdSense aad ku xareysanayso waa inaad option kan mataqaana aad saxdaa 18 plus waa inaad ka weyn tahay haddii aad 18 sano jirtahay ma aqbalayo dabcan waa inaad 18 aad ka weyn tahay okay kala website-kaaga waa inuu u sameeyay improve your blog design yani website horumarsan oo qurux badan waa inuu yahay insha Allah waanu sameeynay mataqaana qaabka marka website-keena inuu u sameeynay inuu marka ka diyaarnay laba muuqaal aad qurux badan aan markii hore soo tusiyay dabcan soo kale insha Allah description-kana waa inuu soo dhigi doonaa qaybta video-ga hadda daawanayso okay soo kale website-kaaga mataqaana yani waxyaabaha aad ku soo qorayso waa inaad adiga leedahay aadan qof kale ka soo koobi gareyn dabcan waa inaad mataqaana si qurux badan aad mataqaana uga hadashaa adiga leedahay waxba kugu qaadan mayso post yar oo Soomaali aad ka hadasho waxba kugu qaadan mayso dabcan okay soo kale website-kaaga qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan dhalinyaro badan ayaa waxa jirta lagu dhacay ama lagu gaaday yani waxyaabo khiyaali ah website-kaaga waa inuu use top level domain like.com waa inaad isticmaashaa يعني mataqaana domainada topka ah topka maxaa ka wada sida mataqaana .com oo kale sida .com oo kale waa inaad isticmaashaa .com waxaad arkaysaa dhalinyaro isticmaalaysa waxa loo yaqaano .site .tk waxyaabaha free-ga dabcan website-kaaga haddii aad rabto inuu Google AdSense ku soo aqbalo markaba website-kaaga xayisiin laga soo muujiyo website-kaaga lacag ka samayso website-kaaga waa inaad u samaysaa waxa loo yaqaano domain .com sida .com loo sameeyana muuqaal ayanu ka sameeynay dabcan muuqaal ayanu ka sameeynay si markaa domain aad u iibsanayso si markaa domain qiimo jaban aad u iibsanayso dabcan haddii aad fahmi weydin insha Allah aniga la soo xiriir aniga ayaa ka caawin doona wax walba aad website-kaaga ka fahmi weydo insha Allah si free ah ayanu ku baranaynaa maadaama si free ayanu ku baran doonaan insha Allah wax walba aad fahmi weydo aniga la soo xiriir anaa ka caawin doona hadwalayn okay soo kale saaxiibayaal website-kaaga mataqaana yani waa inaadan mataqaana aadan la xiriirin waxa jira kambaniyo badan maadaama Google AdSense uu yahay kan ugu lacagta badan oo marka website-yada xayisiinta saara waxa jira shirkado kale oo yar oo mataqaana yani aan saas mataqaana active u ahayn oo mataqaana lacag fiican laga qaadan waa inaadan kuwaas mataqaana yani website-kaaga marka aad dalbanayso aysan ku jirin mataqaana website-kaaga ay xayisiintooda ay ku jirin kaliya waa inaad marka website-kaagu yahay website nadiif ah oo marka wax kale oo xayisiinaysa saara soo kale website-kaaga waa in laga soo booqdo waxa loo yaqaan search engine mataqaana website-kaaga laga soo raadiyo Google insha Allah hadda waxaan ku tusi doonaa labada video aan ka diyaariyay sida marka website-kaaga domain loogu sameeyo iyo sida marka website-kaaga mataqaana yani looga soo raadiyo banaanka Google oo kale iyo marka waxaan ku tusi doonaa sida marka website-kaaga mataqaana laba muuqaal aad ku samaysanayso dabcan insha Allah waxaas oo dhan waan ka caawinaya soo kale qaybta dambana waxaan uga hadli doonaa inagoo marka sharcigi samaysanayna oo marka bloggeena sharciga u sameeyna privacy policy page soo kale waxaanu sameyn doonaa contact us page soo kale waxaanu sameyn doonaa disclaimer page iyo soo kale about page aanu sameeysan doonaa insha Allah muuqaalka xigana waxaan rajaynayaa insha Allah Google AdSense inaan codsanno oo soo aqbalo oo marka lacag aynu ka sameeyno haddii aad rabto mataqaana in laga caawiyo insha Allah si free ayaa laga caawin doonaa aniga la soo xiriir soo kale Telegram channel-keena soo gal insha Allah ballanteenu waxa weeyaan inaynu wax walba in ku baranno si free ah wax walbana mataqaana yani aynu iscaawino dhamaanteen sidoo kale saaxiibayaal fadlan waxaan ugu caawisaa inaad channel-ka haddii aad nagu cusub tahay aad subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto okay saaxiibayaal saarkayso playlist-ga ayaad imaanaysaa playlist-ga markaas sidii markii hore aan soo sheegnay playlist markaa timaado halkan aad ku dhufanaysaa dabcan markaas saa ugu dhufato يعني فيديوغان وفيديو كوبات فيديوغان هذا داوتو ويب سايت كاغا ودميستر اسمسلسا فيديوغان وناشك ويب سايت كاغا فيديوغان دومين اياد waxaad sameeysanaysaa web site kaaga waxaad ka dhiganaysaa .com yani waa shuruudihii aynu bixinayna dabcan okay maxaynu sameeynay web site keeni aynu qurxinay web site keeni domain sameeynay
okay website keeni yani video iska yar way video website keeni yani mataqaana aynu domainkeenu sameysana aynu ku xiranay okay muuqaalkana waxa weeyaan website keena ayaynu markaa waxaan u sameynaynaa dad badan oo soo booqda oo ka soo booqda banaanka tusaale ahaan oo kale dadkaas waxay ka soo booqanayaan Google ka soo raadinayaan yani waxa aad iyo aad u cajiiba maalinka hadii ku soo raadayso 5,000 mataqaana CPM kaaga uu yahay 0.10 يعني متقانا 200 qof ay click ku siiyaan lacagaad badan ayaad ka qabanaysaa dabcan insha Allah waxa soo dhan barandon haddana waxaynu isla eegi doonaa sharciyada aynu waxaynu waafaqsiinaynaa inagoo markaas sameeynaa privacy policy page contact us page disclaimer page iyo about page waxaynu sameyn doonaa website keena insha Allah hadduu aad fadlan muuqaalka dhameyso soo kala hadaan ugu cusub tahayna muuqaalka like saar saaxiib okay saaxiibayaal hadda waxaynu sameyn doonaa shuruudihii ayaynu sameyn doonaa shuruudda koobaad waxay noqon doontaa privacy policy page aynu waxaynu sameyn doonaa privacy policy page soo kale page labaad ayanu waxaynu u sameyn doonaa disclaimer generator ama disclaimer page sidoo kale page kale ayanu waxaynu u sameyn doonaa about page waxa weeyaan marka waxa website keena uu ka hadlay ama uu ku saabsan yahay aynu ku qori doonaa sidoo kale website keena yani contact us page ayanu u sameyn doonaa oo marka website keena halka marka yani laga soo xiriiri karo qofka marka website kaas leh ayanu u sameyn doonaa intan ama 40 shuruud waxay kamid yihiin 4 shuruud oo ugu muhiimsan inuu marka website kaagu leeyahay yani marka Google AdSense aad ma taqaana codsato in marka lacagta uu ku soo saaro ama lacagta uu ku furo ama xayeysiin uu ku saaro sida marka aad u taqaan adiga yani wuxuu ka eegayaa 4 shuruud website kaagu ma leeyahay haddaba waxaanu sameyn doonaa website keena 4 shuruud okay saaxiibayaal sida arkaysaan hadda waxaynu joognaa ma taqaana yani Google halkan waxaanu ku qoraynaa blogger.com si marka يعني website keena aynu u soo furano okay saaxiibayaal tan kale waxaanu markaa soo koobi gareysan doonaa wax loo yaqaano URL ka website keena domainkiisa aynu soo koobi gareysan doonaa markaana halkan aynu ku paste gareysan doonaa okay saaxiibayaal si markaa aad u soo koobi gareysato waxaad tagaysaa saddexda tig ee markaa tagto kadib waxaad ka dooranaysaa linkiga inaad koobi gareysato halkan ugu hooseysa ay ku qoran tahay view blog halkan ugu hooseysa ay ku qoran tahay view blog ayaad ku dhufanaysaa okay saa arkayso website-kaaga ayuu ku galayaa marka website-kaaga ku gala waxaad sameynaysaa waxaad soo koobi gareysanaysaa linkigan kore ayaad soo koobi gareysanaysaa linkiga kore ayaad ku dhufanaysaa halkaas ayaad click siinaysaa dhexe okay marka halka click siiso kadibna waxaad koobi soo dhahanaysaa option-kan oo ku qoran tahay yani labada warqad oo isdul saaran ayaad waxaad falaarta click ku siinaysaa halkan click ayaad siinaysaa sa arkayso koobi ayuu dhaamay sa arkaysaan note-keena inay ku soo laabanay kadibna waxaanu ku paste gareysan doonaa website-keeni okay soo kala saaxiibayaal website-keeni waynu soo koobi gareysanay dabcan sa arkayso website-keeni waynu soo koobi gareysanay okay waxaanu sameyn doonaa hadda option-ka koobaad oo loo yaqaano privacy policy generator oo ah sharciga ugu horeeya ee marka yani martaqana rabto Google AdSense inaad codsato kadibna waxaan ku xijin doonaa saddexdan kale disclaimer iyo about iyo contact hadda waxaan sameyn doonaa privacy policy generator okay si aan u sameyno waa inuu website-keena ku laabanaa inta kadib waxaan sameynaynaa waxaan ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay page ayaan ku dhufanaynaa pages ayaan ku dhufanaynaa okay pages markaan ku dhufano kadib waxaan sameynaynaa halkan ugu hooseysa ee plus-ka ah ayaynu ka dooranaynaa halkan ugu hooseysa ee plus-ka ah ayaynu ka dooranaynaa halkan hoose ama waxa sameyn kartaa halkan marka page ku dhufato oo saa page ku dhufato oo yani farta casaanka ay ku saarmato kadibna waxa dhaysaa halkan ay ku qoran tahay new page labada option ba waa sameyn kartaa okay new page hadana no page cusub noo furo halkan waxaanu sameyn doonaa waxaanu ku qori doonaa privacy policy okay saaxiibayaal sa arkaysaan title-keena waxaanu ka dhiganay privacy policy dabcan sa arkaysaan waxaanu ka dhignay privacy policy okay kadib waxaanu sameynaynaa marka inta kadib waxaanu raadinaynaa option-kii halkan la gelin lahaa ee Google AdSense uu marka yani mataqaana ku aqbalo website-ka oo ku aqbali lahaa si fudud aynu gelinaynaa okay saynu soo sameyno waxaanu soo furinaynaa saaxiibayaal sa arkaysaan Google aynu waxaanu ku qori doonaa privacy policy generator qoraalkan aynu ku qoraynaa privacy policy generator okay adbacaad ugu qortaa ama soo koobi kartaa privacy policy generator sa arkayso qoraalkan ayaad ku qoraysaa dabcan okay
qoraalkan aynu markaa click siinayna dabcan falaarta click aynu ku siinayna. Okay saaxiibayaal, waxa ku soo baxaya qaybahan faraha badan, balse waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay ama website-kan privacy policy generator.info. boqolkiiba boqol free privacy policy generator easily create. qaybtan ayaad ku dhufanaysaa. Okay, qaybtan markaa saa ugu dhufato waxaad samaynaysaa waxa ku soo baxaya saddexdan option. halkan waxaad gelinaysaa website-kaaga magaciisa. hadda website-keena haddaynu gelino magaciisa xogmaal posti. Okay, website-keena magaciisa ayaynu halkan gelinaa dabcan. Okay, website-keena magaciisa ayaynu gelinaa. halkan waxaynu gelin doonaa website-ka magaciisa haddana marka kale gelinaysaa. Okay, xogmaal posti. Okay, halkan waxaad gelinaysaa linkiga website-kaaga. waa linkiga aynu soo koobi garaysanay. linkiga aynu marka la soo koobi garaysanayna sa arkayso linkiga node-ka aynu dhiganay. linkigi aynu soo koobi garaysanayna. Okay, copy linkiga soo koobi garaysanay kadibna waxaan ku paste garan doonaa halkan ay ku qoran tahay website URL. waxaan ku paste garanay website URL halka ay ku qoran tahay. Okay, kadibna waxaan dhihi doonaa next aynu dhahaynaa. Okay, next aynu dhahaynaa. Okay saaxiibayaal, optionadan ayaa soo haray. optionka koobaad waxaanu dhahaynaa yes aynu dhahaynaa. optionka labaadna waxaanu dhahaynaa yani do you show advertising. optionka kale waxaan dhahaynaa yes ay dhahaynaa. waxaad arkaysaa dhalinyartooda sharciyadan sameyn ayay xirbayeen Google AdSense codsaan, taasna macquul ma noqonayso. Okay, soo kale optionkan u dambeeyo waxaad dhihi doontaa no ayaa dhahaysaa. intaa markaa samayso iska soo biso labada hore inaa yes tiri kadibna no tiri kadibna waxaad dhihi doontaa next ayaa dhahaysaa. saaxiibayaal, waxaa noo soo haray wadanka aad ka xareysanayso yani Google AdSense-gaaga sharcigan aad qaabilsanayso yani wadanka ayaa dooranaysaa. halkan oo kale tusaalahan oo kale anu hadda waxaan doonanayaa Kenya ayaan. wadanka Kenyana wuxuu kamid yahay wadamada markaa Google AdSense uu aqbalo dabcan. Okay, waxaad dooranaysaa yani mataqaanaa wadanka markaa qof mataqaanaa saaxiibkaaga uu ku joogo ayaa dooranaysaa markaa si markaa uu kugu soo diro address-ka iyo postal code-ka waxyaabaha noocaas ah. kadibna Kenya ayaan dooranayaa dabcan. Okay, sa arkayso Kenya ayaan doortay. wadanka markaad doorato state-ka aad ka dooranaysaa magaalada ama mataqaanaa yani halkan magaalada ama gobolada uu ka kooban yahay wadankaas ayaa ku soo bixisa. qofka ayaa weydiinaysa wadanka uu ka joogo. Okay, dhima laha central ayaa dhahaysaa. kadibna markaa yani maadaama Soomaaliya Google AdSense uusan aqbalin yani waxaad ku samaysan kartaa qof dibadda joogo oo asxaabtaada ah yani inuu ku soo sheego address-ka ama mataqaanaa xaafadda uu joogo iyo degmada uu joogo aad ayay u fududahay. Okay, kadibna waxaad dooranaysaa tusaalahan oo kale Nairobi oo kale aad dooranaysaa. waa inuu qofku joogaa meesha markaa aad dooranayso. Okay, intaa markaa samayso halkanna email-kaaga aad gelinaysaa. email-ka ayaan soo koobi garaysanaya dabcan. your email address email-ka ayaan gelinayaa. Okay, sa arkaysa email-kii waan geliya kadibna waxaan dhahayaa generate my privacy policy ayaan dhahayaa. Okay, kadib waxaad samaynaysaa waxaad soo koobi garaysanaysaa option-kan ay ku qoran tahay copy text clipboard ayaa soo koobi garaysanaysaa. Okay, sa arkaysa waa soo koobi garaystay kadibna waxaan ku laabanaynaa يعني متقنا ويب سايت كيني أين كلها بنينا. طبعا سأركي سو privacy policy page ونوسم السنية. أوكي، أنت كدب قرار كي ما باست أكو ليس قرار كي هذا باست كتر هذا فرحهم كانوا قنيا نوع عس كانوا قنيا ما كل هيسد باستي هذا وين اللي لنا كلير هنا. أوكي، واحد سمعنا قلنا كن أي تجيسا قلنا كن أي تجيسا قلنا كامر كاتكتو قلنا كاس أيات كليك سينسا كدب واحد كدورنا يسا HTML view أيات كدورنا يسا. أوكي، markay saa ku soo baxdo qoraaladan ku soo baxay aad ku baast garanaysaa. qoraaladan markay ku soo baxdo ayaad ku baast garanaysaa. Okay, marka saa ugu baast garayso hadana waxaad ku laabanaysaa option-kii ayaad ku laabanaysaa halkan ayaad ku laabanaysaa. marka saa ugu laabato waxaad ka dhigaysaa qalinka ayaad ka dhigaysaa. Okay saaxiibayaal, sa arkayso website-kaagii saan ay ku soo baxay. Okay, kuwan oo mataqaanaa yani linkiyo wata ayaad linkiga saaraysaa ku dhufanaysaa kadibna waxaad dooranaysaa calaamadan ayaad ku dhufanaysaa calaamadan. Okay, saarkiisa caadi ay noqdeen. Okay, hoos ay baxaysaa hadana waa eegaysaa kuwa kale waa kan hadana mid kale waad ku dhufanaysaa hadana mataqaanaa qalinka mataqaanaa calaamada geesanka ayaa taabanaysaa. Okay, saarkiisa kaasina caadi ay noqday. kana sidoo kale ayaa samaynaysaa. hadana kana qaybtan ayaa taabanaysaa. Okay, kaasina caadi ay noqday. Okay, inta markaa samayso waxaad dooranaysaa qaybtan settings-ka aad dooranaysaa. settings markaa doorato halkan ayaad ku dhufanaysaa. kadibna waxaad ku qoraysaa xogmaal posti aad ku qoraysaa. xogmaal label ayaa u samaynaysaa xogmaal posti. inta markaa samayso waxaad samaynaysaa oo save garaynaysaa. save ayaa dhahaysaa.
okay kadibna waxaad dhahaysaa convey ma dhahaysaa okay saaxiibayaal sida arkaysaan yani privacy policy waa anu sameynay haddana waxaanu sameyn doonaa disclaimer haddaynu soo eegno saddexda tig ayaynu ku dhufano kadibna view aynu dhahno sa arkaysaan saaxiibayaal sharci kamid ah ayaynu sameynay sharciyada uu aqbalo Google AdSense website-kaaga uu ku aqbali karo okay soo kale haddana waxaanu sameyn doonaa disclaimerna sidii hadda oo kale aynu sameyn doonaa okay disclaimer aynu sameynayna disclaimer generator koobi aynu soo dhahayaa yani mataqaanaa waxaan aadaya haddana Google ayaan aadaya disclaimer generator waka idaaba ku soo baxaysa disclaimer generator ay ku dhufanaysaa okay disclaimer generator ay ku dhufanaysaa okay balse intaynu marka hore sameyn waxaanu sameynaynaa page aynu soo sameysanaynaa page aad ku dhufanaysaa page markay saa calaamad ku noqoto ama plus ka taabanaysaa ama qaybta new page dhahaysaa okay halkan waxaanu ku qoraynaa disclaimer ayaan ku qoraynaa okay inta marka qorno halkan aynu qoraal ku paste gareysan doonaa dabcan soo laabanaya kadibna ma taqaanaa yani disclaimer generator aan qoray okay qaybtan aan ku dhufanaya disclaimer okay halkan website-kaaga magaciisa aad gashanaysaa okay ku celinaysaa yani hore aad u gelisay waxaan oo dhan ma taqaanaa xogtaadii wuu hayaa next aad dhaysaa website-kaaga gelinaysaa waa isku mid okay halkan ma taqaanaa yani wadanka aad gashanaysaa okay halkan ma taqaanaa state-ka aad gashanaysaa okay halkan email-kaaga aad gashanaysaa okay inta markaa samayso kadib waxaad dhahaysaa generate ayaa dhahaysaa okay uu ku generate garanaya kadibna copy ayaa dhahaysaa copy markaa samayso website-kaaga aad ku laabanaysaa page-ka aad samaysatay okay waxaan ri qalinkaas ayaa tegaynaa qalinka markaa tagno html view ayaan ka dhigaynaa intaynu ku paste gareen kadibna kuwan tirimaysid waxyaabaha yarka tirimaysid halka ayaad paste kaga dhahaysaa okay kadibna waxaad ku laabanaysaa yani qalinkaagii halkan aad ku laabanaysaa qalinkaaga aad ka soo dhiganaysaa compose view aad dhahaysaa okay inta markaa samayso saarkiisaan halkan ay ku qoran tahay disclaimer generator linkiga ayaanu ka saarinaa dabcan click ayaa siinaysaa click markaas soo kadib waxaad daabanaysaa qalinkan ma taqaana yani symbolkan ama calaamadan ayaad ku dhufanaysaa sidii ku horena soo sameynay okay saarkiisa waa ka soo saarnaa dabcan kadibna waxaan ku dhufanaynaa settingska ayaan ku dhufanaynaa dabcan okay settingska markaad saa ugu dhufato waxaad sameynaysaa halka ay ku qoran tahay search description aad ku dhufanaysaa kadibna waxaad ku qoraysaa yani label hore haddii kugu jirto yani aad hore u samaysay labelka aad ku dhufanaysaa inaga xugmaha post ayaan ku save garaynaa kadibna falaarta kore ayaa taabanaysaa save ayaa dhahaysaa okay sidaas ayuu kugu save garaysmayaa okay haddii saddexda dhibcood ku dhufano kadibna marka aynu soo egno waxaynu save garanay view aynu sii dhahno okay sidaas ayuu kugu soo baxayaa dabcan okay saaxiibayaal sidaasna waxaynu ku sameynay disclaimer page okay saaxiibayaal hadda waxaynu samaysanay laba page labada page waxay kala yihiin disclaimer oo ah yani shuruudaha markaa Google AdSense uu ka eegayo iyo privacy policy page inay labadan aad leedahay waa mid kamid ah shuruudaha markaa Google AdSense aad codsato review uu ku sameynayo balse waxaynu dhiman inaynu samaysano contact us iyo about us si markaa hadda aynu contact us u samaysano mobilkeena waa inuu ka dhiganaa hab desktop ah maadaama hadda uu inaga yahay hab mobile ah si markaa hab desktop ama hab computer aad uga dhigato waa inaad tagtaa saddexda tig ayaa tagaysaa okay saddexda tig markaa tagto kadib waxaad ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay desktop site hab computer u bedelo ama hab yani desktop okay desktop site aad ku dhufanaysaa okay saaxiibayaal inta markaa samayso waxaad ku dhufanaysaa halkan aad ku dhufanaysaa waxaad ku dhufanaysaa iconkan aad ku dhufanaysaa okay marka halka ku dhufato kadib waxaad u baxaysaa xagga hoose ayaad u baxaysaa dabcan waxaa ka dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay forms ayaad ku dhufanaysaa dabcan okay forms markaad ku dhufato habkan ayuu kugu soo baxayaa yacni weli markaa haddana wuxuu isku bedelay habkii mobilka isku bedelay balse si markaa haddana aynu habkii computer aynu ugu celino waxaad tegaysaa saddexdan tig aad tegaysaa okay saddex tig marka la tagto haddana mar kale ayaad wax ka dhigaysaa desktop site sidan ayaa kuu soo baxaysa markan sidan markay kuu soo baxdo waxaad dooranaysaa optionkan yacni foomamkan midka aad jeceshahay aad dooran kartaa balse anigu waxaan dooran doonaa foomkan ayaan dooranayaa okay foomkan ayaan dooranayaa okay saaxiibayaal haddaan soo dhaweeyo foomkii aan dooranayo foomkan ayaan dooranayaa foomkii aan ku dhuftay dabcan foomkan yani markaan doorto dabcan waxaan ku dhufanayaa yani waxay ka dhigan tahay foomkan hadhowtii qofku markuu kula soo xiriirayo namekiisa halka gelinaya emailkiisa iyo addresskiisa halku joogo phone numberkiisa commentigiisa wuxuu ka cabanayana
halkan ayuu ku soo qorayaa bala adiga si automatic ah gmail-kaaga ayaa lagu soo diraya qofka wax ka cabanaya inaad leedahayna waa mid markaa yani ku saacidaysa inuu Google AdSense ku aqbalo okay si markaa yani aan u sameeyno waxaanu dooranaynaa halkan aynu dooranaynaa send halkan ay ku qoran tahay aan ku dhufaynaa waxaan ku dhufaynaa halkan ay ku qoran tahay send aynu ku dhufaynaa send markaan ku dhufano kadib waxaanu dooranaynaa halkan aynu dooraynaa halkan aynu ku dhufaynaa halkan labada falaar oo kala jeeda ayaynu ku dhufanaynaa okay labada falaar markaan ku dhufano kadib waxaynu copy garaysanaynaa qoraalkan dheer ayaynu copy garaysanaynaa si markaanu copy garaysano waxaanu dhahaynaa copy ayaan soo dhahayaa dabcan okay waan copy garaysay dabcan kadib waxaan ku laabanayaa bloggerkayga ayaan ku laabanayaa website-kaygii back ayaan dhahayaa dabcan aan soo copy garaystay formkii kadib waxaan tagayaa saddexdan tig ayaan tagayaa ama pluskan ayaan tagayaa saddexda tig markaa tago kadib waxaan dhahayaa halkan new page ku qoran tahay ama pluskan hoose ayaan taaban karaa dabcan okay waxaan sameynayaa new page aan dhahayaa saaxiibayaal new page markaa dhaho halkan waxaan ku qorayaa contact oo kaliya aan ku qorayaa okay intaa markaa ku qoro qalinkan ayaan ku dhufanayaa qalinkan markaa ku dhufto waxaan u bedelayaa html view sidii kuwii hore aan soo sameynay oo kale ayaan u bedelayaa html view aan ku dhufanayaa okay intaa markaa sameeyo halkan cirifka ayaan ku baas gareynayaa qoraalkii markaa aan soo copy garaystay okay intaa markaa sameeyo kadib qoraalkii ayaan wali haddana wax ku laabanayaa halkan aan ku laabanayaa okay markaa qalinkii ayaan dooranayaa okay saaxiibayaal sa arkaysaan waxaan ayaa ii soo baxaya okay intaa markaa sameyso waxaad ku dhufanaysaa settingskan markaa ku dhufato halkan search ayaad ku dhufanaysaa okay halkan waxaad ku qoranaysaa yani website-kaaga magaciisii ayaad ku qoranaysaa okay intaa markaa sameyso waa save garaysanaysaa save ayaad dhahaysaa kadibna waxaad dhahaysaa confirm ayaad dhahaysaa okay saaxiibayaal sidaas ayaad waxaad website-kaaga u samaysay waxa loo yaqaano contact us page saaxiibayaal waxaanu samaysanay saddexdan option oo kala ah contact soo kale waxaanu samaysanay disclaimer soo kale waxaanu samaysanay privacy balse waxaa naga dhiman page-kii afraad oo loo yaqaano about kaasoo ka hadlaya يعني أما متقنا إنه كسامين إنه ويب سايت كنا وح وكهلية طبعا جوجل أدسنس هنا وكأجو يعني متقنا ويب سايت سكا وحتيجي ساعات تصمي ستو بلاس كان أما واحد تيجي ساعات حدا تيجي تقول فنيسا كدينا مركز تحت تقول فتو واحد كدور نيسا نيو بيج أوكي نيو بيج مركز تقول فتو هل كان واحد قريسا about قريسا أوكي about مركز قرطو يعني أوشن كان كلاي واحد قريسا ويب سايت كا واحد كسبسينيا ويب سايت كي واحد كسبسينيا وحسن صوريجا وكاس بلا بعد هيسا waxaad ku qoraysaa iyadoo af English iyadoo af Soomaaliya labada ka jeceshahay horeysiin kartaa okay inta markaas sameyso kadib waxaad tagaysaa saddexdan tig aad tagaysaa kadib markaas taxta tagto search description waxaad ku qoraysaa hogmalposti.com ayaa ku qoraysaa hogmalposti.com hogmalposti aad ku qoraysaa kadibna waa save garaynaysaa okay saaxiibayaal sidaasna waxaan ku sameeynay waxa loo yaqaano mataqaana about balse anigu hore ayaan u sameeyay oo waan iska dhilidayaa option-kan sa arkaysaan waxaanu sameyn doonaa saddexdan option okay saddexdan option yani disclaimer privacy policy iyo about linkiyadooda hal meel ayaynu markaa ku wada qori doonaa ama ku wada save garan doonaa balse option kan loo yaqaano yani contact meel gaar ah ayaynu isaga geyn doonaa okay waxaanu ka bilaabi doonaa disclaimer ayaynu ka bilaabi doonaa saddexda tag aad ku dhufanaysaa kadibna view aad dhaysaa markaa linkigiisa aad rabto inaad soo copy garaysato okay inta kadib waxaad sameynaysaa waxaad ku dhufanaysaa option kan kore aad ku dhufanaysaa option kan kore ayaad ku dhufanaysaa okay halkan ayaad ku dhufanaysaa falaarta dhexda ayaad ku dhufanaysaa kadibna copy ayaad dhahaysaa sidaas waxaan ku soo copy garaysanay disclaimer linkigiisa okay back aynu dhahaynaa kadibna waxaanu tagaynaa saddexdan tag aynu tagaynaa okay saddexdan tag markaanu tagno kadib waxaanu ka dooranaynaa yani layout-ka aynu ku dhufanaynaa okay layout-ka aynu ku dhufanaynaa okay saaxiibayaal layout-ka markaanu ku dhufano waxaanu tagaynaa halkan ayaynu tagaynaa option kan hoose ayaynu tagaynaa halka ugu hooseysa ay ku qoran tahay menu footer ayaynu ku dhufanaynaa okay menu footer markaanu ku dhufano qalinka saa ku dhufano kadibna halkan hoose waxaanu ku qoraynaa add new aynu dhahaynaa dabcan add new aynu dhahaynaa add new markaanu dhahno kadib waxaanu ku qoraynaa disclaimer ayaynu ku qoraynaa okay disclaimer markaynu ku qorno kadib waxaanu save garaynaynaa yani hoos aynu baxaynaa
hoos inuu bixinaa halkan set URL ku qoran tahay linkigan ayaynu iska tiraynaa kadibna waxaanu ku baas garaynaa linkigii disclaimer okay sa arkaysaan waa aanu sameynay kadib waxa dhahaysaa save ay dhahaysaa save marka tiraado kadibna save kale ayaa dhahaysaa balse hadda waxaanu iska dhilideynaa contactina waa iska dhilideynaa okay waxaanu soo reebanay about iyo mataqaanaa disclaimerna inaga hadda sameysanay waa save garaynaa markaa okay saaxiibyaal sa arkaysaan yani haddaynu soo eegno saddexdan tag inuu tagno kadibna aynu dhahno view blog halka ugu hooseysa haddaynu tagno sa arkaysaan waxa ku qoran disclaimer haddaan disclaimer ku dhufano maxaa dhacaya hageena goodona page-kii ayuu nagiyay dabcan hadhowtii markay rabaan Google AdSense inay eegaan halkaas ay ka eegayaan disclaimer ma leeyahay website-kan privacy policy ma leeyahay okay haddana waxaanu sameyn doonaa privacy policy okay si markaanu sameyno waxaanu tagaynaa pages-kii okay saaxiibyaal pages-kii markaanu tagno haddana saddexdan tag aynu ku dhufanaynaa saddex tag markaan ku dhufano view aynu dhahaynaa oo buufsiinaynaa okay view markaan dhahno linkigan kore aynu soo copy garasanaynaa copy ayaan dhahaynaa okay markaan soo copy garasano layout-ka aynu la tagnaa saddexdan tag aynu tagaynaa kadibna markaa waxaanu tagaynaa layout-ka okay layout-ka markaan tagno option-kii aynu tagaynaa u dambeeyay menu footer aynu tagaynaa sa arkaysaan qalinkan aynu kliksiinaynaa okay halkan a new item ayaan dhahaynaa okay inta markaan soo soo halkan site name ayaan wax ku qoraynaa privacy policy okay sa arkaysaan qornay site URL kan baan iska tiraynaa kadibna URL kii privacy policy aynu soo copy garsanay aynu save dhahaynaa save markaan dhahno kadibna save kale aynu dhahaynaa okay saaxiibyaal haddaynu soo eegno saddexdan tag tagno kadibna aynu dhahno view okay saaxiibyaal hoos haddaynu u baxno dabcan sa arkaysaan website-kan waxaanu sameynay about disclaimer privacy policy haddaynu ku dhufano sa arkaysaan wuxuu inagay halkaas soo kala saaxiibyaal aboutna sida oo kale ayaan sameynaysaa inkastoo ani aan hore u sameeyay waxaad ku dhufanaysaa page okay about linkigii ay soo copy garaysanaysaa about us sa arkaysaan waatan kadibna view ay dhahaysaa linkiga ay soo copy garaysanaysaa copy ay dhahanaysaa copy markaa dhahato kadib waxaad ku soo laabanaysaa layout-ka saddexdan tag ay tagaysaa saddexdan markaa tagto layout-ka aad ku dhufanaysaa layout-ka markaa ku dhufato option-kan ayaad imaanaysaa option-kan hoose menu footer ay imaanaysaa markaa saa ugu dhufato about sa arkaysaa waa noo samaysay hadduu ku samaysan a new item adres about ku qoraysaa linkiga saasa ugu baast garanaysaa sa arkaysaan about us waa inoo samaysan tahay okay soo kala save dhaynaa okay saaxiibyaal hadda waxaanu sameyn doonaa contact isaga waxaanu ku saf garan doonaa meel gaar ah inaguna saas ma dhihin waxa yiri Google AdSense sharcigiisa okay saddexdan tag aynu tagnaa saddex tag markaanu tagno waxaanu tagaynaa pages halkii aynu contact ku sameysarnay okay marka inuu intaas sameyno saddexdan tag aynu ku dhufanaynaa sa arkaysaan contact aynu joognaa saddexdan tag aynu ku dhufanaynaa saddexdan tag markaanu ku dhufano kadib waxaanu ku dhufanaynaa view okay saaxiibyaal view markaan ku dhufano sa arkaysaan contact waa kan okay linkigan kore aynu soo copy garaysanayna copy aynu dhahaynaa dabcan okay inta markaanu sameyno waxaanu imaanaynaa saddexdan tag aynu imaanaynaa kadibna waxaanu ka dooranaynaa layout haddaba xagee aynu contact ku save garayn doonaa okay waxaanu ku save garayn doonaa main menu okay saas ay dhahaysaa waa kan qalinkan ayaa furaysaa qalinka markaas u furto halkan ay ku qoran tahay yani halkan waxaanu ku qori doonaa a new item ay dhahaynaa kadibna waxaan dhahaynaa contact aynu bixinaa inta markaynu sameyno linkigan aynu iska tiraynaa pass aynu dhahaynaa kadibna save aynu dhahaynaa save markaa tiraado kadibna save kale ayaa sii dhahaysaa okay saaxiibyaal si aynu soo eegno halkaynu ku save garanay saddexdan tag aynu tagaynaa kadibna waxaan dhahaynaa view blog aynu dhahaynaa okay saaxiibyaal sa arkayso haddaad ku dhufato saddexdan tag aad ku dhufato waxaa arkaysaa halkan hoos ka aragtaa contact okay haddaba hal option ayaa noo dhiman optionkaasna waxa weeyaan layout aynu ku dhufanaynaa layout marka ku dhufato yani waxaa jira optionkan loo yaqaano top navigation ayaa jira optionkan ayaa jira okay optionkan oo kale waxaa sameynaysaa yani qalinkan ayaa furaysaa qalinka markaa furto waxaa kugu jira yani mataqaanaa waxaa kugu jira home iyo about iyo contact waxaa sameynaysaa home linkigiisa ku baas garaysanaysaa about linkigiisa ku baas garaysanaysaa contact linkigiisa ku baas garaysanaysaa okay privacy policy yani mataqaanaa
iska dhigaysaa isaga saddexdaas option ayaa ka badan save aad dhahaysaa okay hadaba si aan home soo copy garaysan linkiisa saddex tegaysaa kadibna view block aad dhahaysaa okay linkiga website kaaga ayaa soo copy garaysanaysaa copy aad dhahaysaa okay waxaad ku laabanaysaa layout ka ku laabanaysaa okay waxaad furaysaa top navigation link list aad furaysaa okay markaas u furto home yani hadaynu ku sameysanaynoo kale yani waa qoraysaa dabcan waxa aad u fududaadayno ilidino waxaan ku sameeynaa home waxa dhahaysaa add new item aad dhahaysaa inta markaa sameyso hoos ay baxaysaa dabcan hoos linki list halkan imaanaysaa site name ay qoran tahay waxa ku qoraysaa home ay qoraysaa kadibna waa iska dhigaysaa qaybtan waxaad ku baast garanaysaa linkiga aad home ka soo kubigaysaa website kaaga URL kiisa save aad dhahaysaa kadibna waxa dhahaysaa save aad dhahaysaa yani option ka loo yaqaan top navigation waxa laga arkaa computerka mobilka lagama arka dabcan okay soo kale hadana waxaan soo koobi garaysan doonaa waxa loo yaqaan yani mataqaana contact aynu soo koobi garaysan doonaa pages ayaan tagaynaa yani halkan aynu ku dhufanayna saddex tigar ku dhufanayna kadibna view ay dhahaynaa okay linkigan kore aynu soo koobi garaysanaa copy aynu dhahaynaa dabcan okay contact aynu sameyn doonaa top navigation sameynaa saddex tigar aynu tagaynaa saddex tigar markaynu tagno kadibna waxaan tagaynaa halkan ay qoran tahay layout isla sidii baa sameynaysaa kadibna qalinkan ay ku dhufanaysaa halkan hoose marka add new item aynu dhahaynaa waxaan ku qoraynaa contact site name kan waxaan ka dhiganaa contact okay inta markaa sameyso contact okay inta markaa sameyso halkan aad dhigaysaa aad ku baast garanaysaa URL key contact aad soo copy garaysatay bas aad dhahaysaa kadibna waxaad sameynaysaa save aad dhahaysaa kadibna save kale aad dhahaysaa soo kale hadana waxaa noo hartay about aynu hartay about waxaad sameynaysaa sidoo kale aad soo copy garaysanaysaa saddex tegaysaa kadibna pages ay tegaysaa okay soo kale waxaad sameynaysaa about halkan saddex tag aad ku dhufanaysaa view aad dhahaysaa copy aad soo dhahanaysaa tartiib ayaa copy soo dhahanaysaa copy markaa soo dhahato waxaad soo laabanaysaa yani mataqaana qaybtii layout ka saddex tegaysaa layout ka imaanaysaa layout markaa timaado waxaad ku dhufanaysaa top navigation aad ku dhufanaysaa markaa ku dhufato halkan hoose add new ayaa dhahaysaa item halkan waxaad ku qoraysaa about aad ku qoraysaa about okay inta markaa sameyso linkigan baa iska tiraysaa set URL kan iska tiraysaa okay kadibna waxa dhahaysaa save aad dhahaysaa kadibna waxa dhahaysaa save kale dhahaysaa okay saaxiibayaal hambaliyo website-keeni waa dhameystiran yahay sharciga website-keenina aad u dhameystiran yahay okay hadaynu soo eegno website-keena view block aan dhahno okay saaxiibayaal sa arkaysaan website-keena wax walba oo dhameystiran yahay soo kale saaxiibayaal fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay fadlan muuqaalka like saar soo kale saaxiibayaal haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe saar sa arkaysaan optionskii oo dhan waan u sameynay hadaynu halkan ku dhufano dabcan about yani home about disclaimer and privacy sa arkaysaan qaybtana hore aan u sameynay soo kale saaxiibayaal yani inta badan waxa jira dhalinyaro dhahaysa dadka website baa ku sameynayna bla fadlan waxa fiican mar walba website kaaga xagga security ahaan iyo xag amaan ahaan inaad adiga website kaaga asameysato soo kale saaxiibayaal haddii aad u baahan tahay in lagu caawino insha Allah ila soo xir ana si free ah kugu caawin doona haddii Allah insha Allah okay saaxiibayaal shuruuda marka ugu horeysa website kaaga waa in website kaagu leeyahay domainada topka ah waxa jira mataqaana dhalinyaro leh website baa ku sameeyna oo marka yani kugu sameeynaya mataqaana domain mataqaana khayaali ah ama mataqaana free ah kaasoo aysan inta badan aysan aqbalin Google AdSense fadlan iska ilaali kuwaas soo kale insha Allah haddii Allah idmo soo gal Telegram channel-keena soo kale waxaad ka soo gali kartaa qaybta description-ka iyo qaybta comment-ga